wataydaa wadayaalyo dhegeystayaal warbaahinta dalkeenna nagala socotaan. Weli ra'yiga runtii wasiirada ayaan ku dhex jirnaa. Wasiirka cusub ee wasaaradda deegaanka, beeraha iyo waraabka iyo isbeddelka cimilada, Ismaaciil Diriye Gamadiid. Marka hore Ismaaciil, ku soo dhawo wasiir, warbaahinta dalkeer, dareenkaaga maanta siday u dhacday ansixintiinii ee golaha baarlamaanka? Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Qadar. Wasaaradda aan lay dhiibay waa wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta fursad qaaliya weeye oo saddexdii gole goladii wasiirada iyo goladii baarlamaanka iyo madaxtooyadii la fadhiyo, nala ku ansixiyey inaan xasaaradii nala siiyey inaanu u shaqayno umadayada. taas oo runtii aan aad ugu faraxsanahay, maadaama aan markii horena aan ka fakarayay mar walba ummadayda aqoonta aan leeyahay deegaanka uga caawiyo, in maanta lay siiyey fursadaas oo baarlamaanku ansixiyey si aqlabiyada aynugu ansixiyeen. khudbadaadi waxaa ku jirtay Puntland, nasiib ay leedahay haddii lay magacaabay. odaygu waa faanaya meel la dhihi karaa mise wax kalaa jiray? faan ma aha, waa faanka anaa nasiib badan baa layidhi, Puntland waa nasiib badan tahay. waxa weeyaan aniga oo khibrad gaara u leh deegaanka oo aan horena uga soo shaqeeyey haddana uga shaqeeyey, inaan waqtiga inta iyo haray aan siiyo intaa baan uga jeedaa, oo ay ah fursada aan siinayo ummadayda iyo deegaankayga, kaas oo baahi weyn loo qabo. hadda ka hor intaadan wasiirka noqon wareysiga ka qaaday, waxaad ku sheegtay inaad barnaamij dheer ka qortay deegaanka oo dabcan aad mashaariic ka diyaarisay. mashaariicdaasi iyo waxyaabaha kale aad kale isleeda soo kordhin kartaa, bal dadka aad la sii wadaagto, maxaad nooga sheegi kartaa? wallaahi mashaariicdaas waa fursada aan sheegayo aniga awalba, anigan wasiir ahayn aan mashaariicda waday oo deegaanka iyo si loola dagaalamay xaalufka dhibaatada, inaan maantana u helay saariskii waa fursada iyo nasiibka aan sheegayo. arrimahaas oo ah inaan hamiyadda saari doono dhowr arrimood oo ah sidii dhirta baabaaday loo soo celin lahaa, dhirta waddanka lagu soo celin lahaa iyadoo oo biyahan soconaya iyo ciidda nabaaguurtay dib loo qaban lahaa, iyadoo aan lala dagaalamayo geedka liyada Rhizopus sylvophora oo ah garawaa dadku u yaqaaniin, geedkaas oo baabiiyey deegaankii iyo meelihii daaqsinta. arrimahaas ayaa ugu weyn inaan la dagaalamo oo aan culayska saaro inaan deegaanka dib ugu soo celiyo, aniga oo badda iyo khashinka lagu daadinayo iyo sidii loo katarooli lahaa aan culays saari doono. arrimahaas waa mashaariicda aan horey maskaxda ugu hayay, haddana aan difal garay doono. wasiir, ugu dambeyntii waxyaabaha laga hadlo waxaa ka mid a dhuxusha oo magaalooyinka laga shito oo dhibaato ku haya deegaanka, wasaaraddaadu ma ka fikiri doontaa sidii loo keeni lahaa? bal dadku horta marka horeysa waxay kaga maarmaan dhuxusha qiimo ahaan iyo sidii ay waxay ku shitaan weyla lahayn. waa arrinta ugu horreysa inaanu la dagaalano dhuxusha oo aanu keeno wax jaban oo ay energi ah oo ay duuryaha cuntada ku gashadaan dadku cayladuhu. taas ayaa priority noo ah. waxa kaloo priority na aan masixda ku hayaa baadiyaha markay guura dhirta ay jarayaan xoolaha u geeriya ku xeeaxsabeeraya iyo bikadahaba, inaan keeno mashaariic badan silig lagu xeeleeyo xoolaha oo looga dhigo xerooyin oo lala guuro baadiyuhu la guuro ayaa maskaxda ku hayna inaan keeno, si aan baadiyaha aan dhir loo jarin. aad baad umahadsan tahay wasiir.